haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calaamada media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saaro gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey taliyaha booliska xoogga dalka soomaaliya ayaa sheegay in ay gebi ahaanba faraha ka baxeen amnigii dalka gaar ahaan magaalada muqdisho islamarkaasina taliye xijaar oo qaraabo laha madaxweyne farmaajo islamarkaasina halkan lagu keenay garab ayaa iminka waxa uu gacanta ka taagay amnigii dalka inay gebi ahaanba faraha ka baxay islamarkaasina xilliga ka dhigman doorashooyinka kala wareega ay tahay inay wax walba dhici karaan si kastaba ahaatee xijaar hadalkiisa ayaa dad aad u fara badan oo siyaasiyiin ahay la yaabin islamarkaasina la yiri horey ayaaba faraha ugu baxee ma iminka ayuu ugu baxay maxaad u qarin jirtaa si kastaa ahaatee dad ayaa waxay dhahayeen xataa haddii uu maydad aad u fara badan dhacaan sidii hore u dhacdabo x control af gooye waa u qarin jiray master qariye ayaa iminka yiri madax dalka amni kuma jiro taliyaha ciidanka booliiska dalka soomaaliya jeneraal xasan maxamed xijaar ayaa sheegay in amniga dalka lagu soo duulay uu gaaray meel xun islamarkaana ay jiraan dad diidan dalka dadka amnigiisa iyo horumarkiisa taas oo ula jeedo ururka al-shabaab islamarkaasina laakiinse oo caddaysan karin inay al-shabaab meel kasta amni darre ay ka geysatay dalka soomaaliya ama gaar ahaan magaalada muqdisho islamarkaasina uu ula jeedo dad kalo siyaasiyiin ah waxa uu sheegay in amniga qof walba uu mas-uul ka yahay hase yeeshee ay u muuqato in xuduudaha dalka ay iska furan yihiin sidoo kalena injineerada ka qayb qaadanaya dalka dhismaha la qarxinayo taas oo xaqiiq ah maadaama injineerada inta udhexaysa afgooye iyo magaalada muqdisho dhisaya ayaa inta badan aad loo qarxiyaa islamarkaasina tii ugu dambeysay afgooye x control afgooye ayay ku dhinteen sidoo kalena qarax ka dambeeyey ayaa sidoo kale ay ku dhaawacmeen halkii balan oo u qaaday ra-iisul wasaare xasan cali khayre in halkaasi ciidamo ugu fara badan ee caasimada la geyn doona si halkaasi dhismaha usii socdo laakiinse masar xijaar oo taliyaha booliska qaranka ayaa sheegay in halkaasi amnigii uu faraha kasii baxay islamarkaasina la ilaalin la-yahay injineeradii waddada keliyaha loo dhisayey hay-adda socdaalkii jinsidaha ayuu ugu baaqay inay hubiyaan dadka soo galaya dalka ciidanka booliiska soomaaliyana ay dhankooda sugi doonaan amniga gudaha dalka soomaaliya iyo gaar ahaan magaalada muqdisho islamarkaasina ee dowladda federaalk soomaaliya degan tahay hadalka taliye xijaar ayaa caddeyn u noqonaya in amniga dalka uu marayo meel aad u xun islamarkaasina madaxda dalka ugu sarreyso aysan qarin karin heerka amni darro ee dalka ka jira islamarkaasina asigoo hadlaya waxa uu yidhi dalkeenna amnigiis waxaad u malaysaa in lagu soo duulay ama xuduuddaa laga soo galaba dayuuradaha lagu yimaadee dalkeenna amnigiis waa lagu soo duulay amnigiis dalkeenna meel xun buu marayaa inaanu marka labada hay-adood wada shaqeeyaan taliyaha booliska soomaaliyeed master xijaar ayaa sidaas oo kale sheegay in dalka amnigiisa uu faraha kasii baxay sidaad cod ku maqasheen islamarkaasina iminka xilli madaxweyne farmaajo uu maanta kula kulmayay addis ababa madaxda ugu sarreysa ee midowda yurub iyo canada iyo norwen islamarkaasina arrimaha ee u qabsoomay dowladdiisa oo amniga ay ka mid tahay ugu faanaya si kastaba ha ahaatee taliyihii ugu sarreeyey haddii uu amniga gacanta ka taagay waxaa halkaasi macquul ah in uu xilkiisa u naxayo islamarkaasina horeyba beena u sheegi jiray sidii beentii ugu weyneed oo aheyd markii x control afgooye ee dadka badan ay ku dhinteen dhahay ninka lagu magacaabo cumar filis guddoomiyaha gobolka banaadir qari dhahay islamarkaasina iminka waa uu iscelin waayey oo amnigii waxa uu yidhi faraha ayuu ka baxay dhinaca kale laba nin ka mid ah ama saddexdii kufsaday gabadhii yareed ee caaisha ee koonfurta gaalkacyo lagu kufsaday ayaa maanta laba ka mida la toogtay islamarkaasina mid ka mida laga reebay raggii dilay u geystay caaisha ilyaas oo saaka la toogtay waxaa saaka fagaara ku yaala magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari lagu toogtay laba nin oo ka mid ahaa raggii kufsiga iyo dilka magaalada gaalkacyo ugu geystay caaisha ilyaas oo aheyd gabar yar oo 13 jir ah allaha u naxariistay islamarkaasina malaayiinta soomaaliyeed ee ka diidiyeen meel kastana laga hadlay lagana argagaxay maxkamadaha kala duwan ee maamulka puntland ayaa xukun dil ah ku riday 3 nin oo lagu helay in iyagu ay ka dambeeyeen dilkii iyo kufsigii gabadha yar lagu geystay waqooyiga magaalada gaalkacyo si kastaba ha ahaatee nin ka mid ayaa halkaasi laga reebay islamarkaasina ma cadda sababta loogu reebay fagaaraha ku yaala magaalada boosaaso ayaa saaka lagu toogtay cabdifitaax cabdiraxmaan warsame iyo cabdishakuur maxamed dige waxaana dib loo dhigay xukun dil ah oo isna lagu fulin lahaa cabdisalaan cabdiraxmaan warsame taasi aan la ogeyn sababta dib loo dhigay shacabka soomaaliyeed ayaa si weyn usoo dhaweeyey xukunka cadaaladda ah ee lagu riday raggii dilka iyo kufsigii u geystay gabadhii yareed ee islamarkaasina caaisha aheyd
halkaasina si aan xandaraha u kufsaday una dilay waxaana falkan gabadhan lagula kacay si weyn uga carooday ummadda Soomaaliyeed isla markaasina meel kasta laga soo wada hadlay laguna yiri maamulka Puntland waa inaad cadaaladda siisaan reerkaasi isla markaasina aad u jaifaysaan adaygana kufsigii ay sameeyeen waa inaad ka abaalguddaan si kastaba ha ahaatee warar kale oo iminka soo dhacayaan arkayaa aabihii Caaisha dhalay ayaa ka hadlay wiilka laga reebay sababtana soo sheegay isla markaasina wararkan xiga ayaa dib kaga daawan doontaan haddii rabbi qadaro dhinaca kale madaxweyne Farmaajo oo Addis Ababa kula kulmay madaxda golaha midowga Yurub isla markaasina ugu faanay waxyaabihii dowladda Soomaaliya u qabsoomay sidoo kalena sheegay in amniga si weyn loo adkeeyey xilli saakay magaalada Muqdisho ninka qaraabadii la ahaa ee taliye xijaar uu sheegay amnigii faraha ka baxay madaxweynaha Soomaaliyana Addis Ababa madaxda adduunka u sheegaya in dowladda Soomaaliya ay amniga si weyn u sugtay gaar ahaan magaalada Muqdisho amniga gacanta ku hayso madaxweynaha dowladda Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa magaalada Addis Ababa kula qaatay madaxweynaha golaha midowga Yurub mudane Charles isla markaasina waxyaabihii uu qabsoomay saddexdii sano ee madaxweyne Farmaajo halkaas ugu warbixiyey kulankan ayaa waxaa intiisa badan looga hadlayay horumarka Soomaaliya ka samaysay dib u habeyntii hay-adaha amniga horumarinta dhaqaalaha xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska Afrika iyo taageerada midowga Yurub ee Soomaaliya isla markaasina madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaanay in dowladdiisa ay si weyn gacanta ugu dhigtay amniga iyo dhaqaalihii iyo horumarinta dhan walba ah isla markaasina midowga Yurub ay ka aqbaleen madaxweyne Farmaajo waxyaabaha uu sheegayo maadaama uu arrintaasi iminka magaalada Muqdisho ee kasoo baxday inta lihii ugu sarreeyey hay-adda booliska uu yiraahdo farihii ayuu ka baxay amniga xilli madaxweyne Farmaajo Addis Ababa leeyahay amniga gacanta ayaan ku dhigna horumarka meel kasta ayaa joogo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa golaha midowga Yurub uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee ay siinayaan dowladda federaalka Soomaaliya taas oo muhiim u ah dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya isla markaasina ay iminka sii doonayaan in taageerada intaas ay kasii badiyaan Mr. Jarles ayaa dhankiisa dowladda Soomaaliya ku ammaanay horumarka ay ka samaysay horumarinta dhaqaalaha iyo dib u habeyntii hay-adaha dowliga ah ee iminka shaqeeya madaxweynaha Soomaaliya ayaa Addis Ababa uga qayb galay meertada ama shirka 33-aad ee shirka midowga Afrika ayaa kulan duceedyada magaaladaasi kula yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo shirkaasi ka qayb galay sida ra-iisul wasaaraha Kanada iyo Norway iyo midowga Yurub isla markaasina u warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay saddexdii sano ee lasoo dhaafay isla markaasina sheegay in hay-adihii dowliga ah ay dhammaan bay soo celiyeen amnigana gacanta ay ku hayaan si kastaba ha ahaatee midowga Yurub ayaa malaayiin dollar ku bixisay amniga magaalada Muqdisho isla markaasina taasi oo caddeyn u ah in talihii ugu sarreeyey uu saaka leeyahay amnigii faraha ayuu ka baxay dhinaca kale wasiirkii maalmahan la isku haystay kana baxsaday dowladda federaalka Soomaaliya madaxiisana ciidamada ugu badnay abiday joogaan balad xaawe isla markaasina kenya ayaga ay isku xabadaha isku ridi rabaan ayaa u jawaabay maamulka Mandheera oo yiri waa inuu naga baxaa cabdirashiid janan oo ka jawaabay dalabkii reer Mandheera ee ahaa inuu ka baxo magaaladooda wasiirka amriga oo wasiirka amniga jubbaland cabdirashiid xasan nuur janan ayaa sheegay in uusan ku sugnayn magaalada mandheera ee dalka kenya balse uu joogo magaalada balad xaawe ee gobolka gedo gaar ahaan soomaaliya janan oo u waramay laanta afka soomaaliga ee v o a da ayaa sheegay in isaga iyo ciidamada uu hogaaminayo oo ay dhinaca ka joogaan magaalada balad xaawe oo ay ku sugan yihiin ciidamadii dowladda federaalka ay dhowaan geysay degmooyinka gobolka gedo cabdirashiid janan ayaa sidoo kale sheegay in aysan wax dhibaato ah ku jirin inuu tago dalka kenya markii uu doonana uu tagi doono xataa magaalada caasimada ah ee dalkaasi kenya nairobi janan ayaa carabka ku adkaystay in uusan hadda joogin meel ka tirsan kenya uu ku sugan yahay gudaha dalka soomaaliya gaar ahaan degmada balad xaawo sidoo kalena waxa uu sheegay in uusan doonayn in dowladda deriska ah ee soomaaliya iyo kenya ay madaxiisa iskula dhacaan khilaafkana uu ka dhex abuurmo isla markaasina ay tahay in la ogaado meesha aniga aan joogo iminka ma joogo mandheera ayuu yiri laakiinse taasi aniga haddii aan doono waxaan tagi karaa magaalada nairobi ugu dambeyntii wasiir janan waxa uu sheegay in haatan ay isku meel ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee jubbaland maxamuud sayid aadan iyo saraakiil dhowr ah oo reer jubbaland ah hadafkooduna uu yahay inay soo celiyaan ama soo ceshtaan gacan ku haynta degmooyinka iyo deegaanada gobolka gedo ee dowladda kala wareegtay isla markaasina ay doonayaan inay dagaalkula soo wareegaan hadalkan wasiir jiran ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta xildhibaanada dowladda dhexe ee kenya ay ku matala ee mas-uuliyiinta kale ee kasoo jeeda gobolka mandheera ay ugu baaqeen
madaxda dowladda Kenya in ay hubka ka dhigaan ama dalka laga saaro Cabdirashiid Dirane iyo ciidamadiisa isla markaasina uu marnaba fard lugta soo saari doonin Mandera ee dalka Kenya maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya ay macquul tahay inay arrintaasi ka xumaato ayna dowladda Kenya magangelinayso nin hubaysan isla markaasina dunida laga raadinayo ama dalkii lahaa uu raadinayo aysan magangelyasiinin si kastaba ha ahaatee xaaladdu waa la isku biritumanayaa waxaa iminka noo soo socdo axmed madoobe iyo ciidamadiisa oo hubka urursaday isla markaasina sheegay ciidamadii xamar laga daldalay ee khayre iyo farmaajka daldaleen kenya ay geeyeen inay dib ugu soo celin doonaan dagaal dartiis